danjiraha <imitantism> soomaaliya u fadhiya dalka kenya mudane jibriil ibraahim cabdule ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday soomaaliyeed oo ku guulaysatay deeq waxbarasho oo waddanka jabaan u fidiyey dalka soomaaliya ardaydan oo baran doonta aqoonta noocyeeda kala duwan ee lagu barto jaamacadaha dalka jabaan ayaa la filayaa marka ay ku soo laabtaan dalka soomaaliya in kaalin muuqata ay ka geestaan horumarka dalka iyo dadka soomaalida danjira jibriil ayaa si weyn ugu mahadceliyey dowladda jabaan deeqdan waxbarasho oo wakhtigeeda ku habboon ay u fidisay ardayda soomaaliyeed isaga oo ka hadlaya xafladda ayaa waxaa hadladiisii ka mid ahaa deeqdan waxbarasho waxa ay ka tirjumaysaa sida hagar la-aanta ah ee dalka jabaan ay uga go-an tahay taageeridda mashaariicda lagu horumarinaya dalka soomaaliya waxaanan aad ugu mahadcelinaynaa taageeradan qiimaha badan ayuu yidhi danjire jibriil sanadihii lasoo dhaafay dalka jaban waxaay soomaaliya u ahayd mid ka mid ah saaxiibada muhiimka ah ee soomaaliya ka taageera mashaariicda horumarinta iyadoo loo marayo wakaaladda iskaashiga caalamiga ah ee jabaan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano j i c e waxaa hadda ka socda dalka soomaaliya mashaariic tiro badan oo wax weyn ka taraya horumarka dalka ballanqaadka dalka jabaan ee horumarinta soomaaliya ma aha mid ka tarjumaysa oo keliya xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal balse sidoo kale waa xiriirka adag ee taariikhiga ah ee isku xidha labada dal xiriirka labada dal waxaa sii xoojiyay booqashooyinkii madaxweynayaasheena ku tageen dalka jabaan iyo mas-uuliyiinta kale waxay taasina muujinaysaa sida labada dal ay uga go-an tahay sii xoojinta xiriirka labageesoodka ah danjira jibriil ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay in ardayda wax ka baran doonta dalka jabaan ay ka qayb qaadan doonaan dibuudhiska iyo horumarka soomaaliya ka socda marka ay ku soo laabtaan dalkooda hooyo danjira jibriil waxa uu ku dhiirageliyey ardayda inay ka faa'iideystaan fursaddan si ay wax u bartaan u koraan xagga aqoonta kuna talagalaan in aqoonta ay soo bartaan ay wax ka tari doonto mustaqbalka ifaya ee ummaddeenna iyo dalkeenna danjiraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu mahadcelin u diray dowladda iyo shacabka jabaan isaga oo uga mahadceliyey saaxiibtinimada iyo taageerada aan kala go-a lahayn ay la garabtaagan tahay dalka iyo dadka soomaaliyeed de. barnaamijkan deeq waxbarasho runtii waa mid albaabada u furi doonta ardaydeena isla markaana siin doonta waddada laga galo fursadaha aan dhammaadka lahayn ee ardaydeena ayuu yidhi mudane jibriil waxaa dib u bilowday deeqihii waxbarasho ee dalka soomaaliya horey loo siin jiray kuwaasi oo hakad galay xilligii dagaalka sokeeye safaaradda soomaaliya ee magaalada nairobi ayaa dardar gelisay